أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصبتاي مع السند كسو دوادا ورر قلب نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصبتاي سبسكرايب سار قم بيلك فرود داو ورر كيو قدن بي يوا قلب نمي خميس أخوض بحساسي أينو سو سعودو فضلاً نلاتشوك وادكم مهاد سنتهاي داو شدا داو نيسا عالان سيدا ميديا ما ادكو حرنتيهين اد ايان اذين كاقا مهاد علينينا مهيمة دينا وا ان دالك او نوها قاقو اسلام اركاسنا آن هلنو هقام يدا عاد اهي امد او نحو هاديات انتاس نلفهانتي فضلان نلجوك او كتحناو عالان سيدا ميديا وير العلوس او لغو قاضي حين دابك حالان ايا قصارة كدنا شي حلي فرماج او هالكاسي كوضو شر هال دينا عاهي ورر ديرا داهي ايا كسو بحا يا وير الهوبي يا اللهي او مر كلمان تلغو قاضي حين دابك حالان اي مقالد مقدشة عاصمة دا سوماليا حلي مدح وينه وقتي يسرنا ماضي او كسوغن ياي افسيوني إلا ديغان كاهي ايا اي نو شيغ ان هوبي ياشا اي قاريين إلا سدح مدفع كواسي او قار كود كو هوبتي حافظها كود دو حرادة حالاني او اي دقن يهين عيدة مدى امي سوم سفاردو هاي اذا سيدو كالاني اي جوغان مدى حد مامول قبلي ديدا دالك اي مدح وينا وقتي سادا مادي اي فرماجو حينداب كافيسيوني اي اينكو جوران اسلام مركاسيني ميل وحير او جرتا ايو كور نعاي داد شعب ايونكو هبسدي wararka aan helayno ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof oo shacab ah ay ku dhinteen hoobiyashaasi kuwaasi oo kala ah aabe iyo wiil yar oo umul lagu la jiray isla markaasina aabahaasi oo wiilkaasi gacanta ku haya ayaa hoobiyahaasi uu ku habsaday wiilkaasi oo umusha laga la bixin ayaa geeridaasi ku timid sidoo kale wararka ayaa intaasii ku sii daraya inay dhaawacyo soo gaareen ku dhawaad ilaa 5 qof oo kale oo kamid ah dadka deegaankaasi ama ka ag dhow xeendaabka xalane ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tagay goobta ay ku dhaceen madaficdaasi kuwaasi oo baaritaano ka sameeyay agagaarka xeendaabka xalane waa markii labaad oo hoobiya lagu weeraro xerada xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubaland magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo horjeedo hanaanka ay dawladda Soomaaliya ku wajahayso doorashooyinka 2022ka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo ayaa talaabooyin u jira halka ciyaalkaasi iyo aabahaasi lagu dilay isla markaasina ilaa iminka wax tacsi ah uma dirin hase ahaatee xilliban mahad salaad oo markasta naqdiya marka weerarada noocaan oo kala yimaadaan ayaa waxa uu yiri markasta oo farmaajo xaaladu ku xun tahay xalana hoobiyaal ayaa ku soo dhaca laakiin markaan dhibanuhu waa Soomaali shacab ahi waxba aan galabsan oo isagoo gurigiisa dhex xurda hoobiya siyaasadu hagayso dusha sare looga keenay waxa uu yiri waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan masaakiintii saaki halkaas lagu dhibaateeyay isla markaasina ku dhintay Allah u naxariista ayaan leenahay farmaajo talaabooyin ayay u jiraan aabahaas iyo cunugiisa oo musha ah ee gacanta ku hayay halkaas hoobiyaha ku habsaday inuu u tacsiyeeyo ma awoodi karaayo si kastaba ha ahaatee dadka siyaasadda daraaseeya ayaa si weyn ula yaabay maxaa markasta ku soo aadiya marka uu farmaajo xaaladda ku xun tahay in hoobiyaha lagu soo garaaco xeendaabka xalane dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay shirka halka dhinaca ah ee ka socda afisiyone waxa maalintii afraad ka socda teendhada afisiyone ee magaalada Muqdisho shir hal dhinaca ah oo aan xiiso lahayn oo u dhaxeeya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta madaxda maamul goboleedyada kala ah Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shirkani oo bilowday maalintii Isniinteed ayaa waxaa looga hadlayay khilaafka doorashada ayada oo ay ka maqan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo iyagu ka soo horjeeda hanaanka ay dowladda waqtigeeda dhamaaday u wado doorashada shirkaasi ayaa looga hadlayay sugada amniga doorashada aan wali lagu heshiinin waxaana warbixin looga dhageystay gudiga amniga qaranka ajendaha shirka ayaa maanta ku qotoma arrimaha ammaanka ee doorashada waxayna madaxda ku shirsan afisiyone ay hore ugu doodeen is afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhabo oo ay soo gudbiyeen gudiga farsamada arrimaha doorashooyinka dhinaca kale sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan wafdiga maamulada Puntland iyo Jubaland ee ku sugan wakiilada beesha caalamka ayaa xilli dambe oo kalabta ah shir gaar ah halkaasii ugu furmayay wararka aan helnay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay doonayso in marka hore la xaliyo tabashooyinka u dhaxeeya hoggaamiyasha maamul goboleedyada ka hor inta aanay kulmin farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dhinaca kale Jubaland oo ka hadashay heshiiskii janan iyo dowladda Soomaaliya dowlad goboleedka Jubaland ayaa ka hadlay heshiiskii wasiirkii hore ee amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur janan oo la galay dowladda Soomaaliya iyada oo shalay lagu soo dhaweeyay degmada Beledhaawe ee gobolka Gedo wasiirka warfaafinta Jubaland ayaa sheegay in go'aanka uu qaatay Cabdirashiid janan aan wax saameyn ah ku yeelan doonin Jubaland walina mowqifkoodii arrimaha gobolka Gedo uu weli ka yahay sidiisii wasiirka oo wareysiisay BBC-da waxa uu sheegay inay ka war heleen
waqtiyadii ugu dambeeyay in uu wada hadallo kula jiro dawladda federaalka Soomaaliya hase yeeshee shaqadii uu ka tagay ay weli sideedii u sii socon doonto maamulka Jubbaland ayaa ku dheeraanin ka hadalka go'aankii wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu kula heshiiyey dawladda Soomaaliya hase yeeshee shalay uu xilkii ka qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah gudoomi mursal oo loogu digay ka shaqeynta waqti kororsi isla markaasina loogu hanjabay haddii arintaasi uu sameeyo in lagu dari doono liiska cunuqabateynta beesha caalamka ayaa ka war heshay inuu wado gudoomiye mursal iyo saaxiibadiisa kale in ay waqti u kordhin rabaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday ayaa asbuucyadii u dambeeyey waxa uu ku howlanaa sidii baarlamaanka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo loo sameeyo waqti kordhin laba sano ahay arrintan oo ay si hoose ula socdeen beesha caalamka ayaa waxa ay beesha caalamka bilowday in ay digniin toos ah iyo mid dadban u dirto mursal iyo xulufadiisa oo ay ku jiraan gudoomiye muudey farmaajo fahad yaasiin iyo kooxo kale oo ka tirsan baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday filla soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa waxaa loo ballan qaaday lacag fara badan haddii uu taabo geliyo qorshaha farmaajo iyo fahad yaasiin oo ay ku doonayaan in ay waqti kordhin laba sano ahi ku helaan ururka midowda yurub baarlamaanka ayaa waxa uu gacanta hadda ku hayaa liis la doonaya in cunuqabateyn lagu saaro dadka qaswadayaasha ahi sida calan sida meeda ay u xaqiijiyeen ilo lagu kulsoon yahay oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Belgium liiska ayaa waxa u horreeyay maxamed mursal haddii uu ku adkaysto taabagelinta qorshaha uu doonayo in isbuuca dambe uu kulmiyo baarlamaanka si ay uga codeeyaan waqti kordhin laba sano ahi dhinaca kale xukuumadda oo luuqad adag ugu jawaabtay safiirada dalalka ugu tunka weyn ee beesha caalamka ee degan xalane wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cismaan abuukar dube ayaa ku adkeeyey danjiriyaasha ka howlgala dalkeena ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada shacabka iyo dowladda soomaaliyeed waxa uu sheegay in fariimaha ay soo dirayaan in aysan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ahi isla markaasina soomaaliya ay ku tahay xadgudub weyn waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan aqbali doonin in dalka lagu soo xadgudbo madax bannaanidiisa loona baahan yahay in safiirada aysan ka soo gudbin xadkii loogu talagalay cismaan abuukar dube ayaa sheegay in ciddii dambe ee fariimaha hanjabaada ahay dowladda dhexe u soo dirto in laga qaadi doono tilaabo waafaqsan taas oo hanjabaad toos ah oo loo dirayo beesha caalamka qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafiyay si adag u cambaareynayay khilaafka doorashooyinka iyo madaxda Soomaalida ay ku fashilmeen in ay heshiis keenaan si kastaba ha ahaatee wax ma ka bedeli doonaan wasiir Dube canaanta loo soo dhiibay maadaama beesha caalamka ay gacanta ku hayso amniga iyo dhaqaalaha filla Soomaaliya dhinaca kale booliska Soomaaliya oo sheegay in 30 ruux loo qabtay dhaca moobeelada ee Muqdisho ku soo badanaya taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay kooxo hubeysan oo maalmihii la soo dhaafay dhac xilliyada habeenkii degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir dadka shacabka ahi ugu geysta dhaca moobeelada taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay mas'uul ka yihiin amniga dalka isla markaasina ay soo gaartay in maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka jiro dhac aad u baahsanaa waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Banaadir ay dhac moobeelada u qabteen 30 ruux oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin dadka dhaca geysanaya taliye xijaar ayaa ku amray taliyaasha ciidamada booliska gobolka Banaadir inay tallaabo degdeg ay ka qaadaan kooxda burcadda ah ee xilliyada habeenkii dadka shacabka ahi moobeelada ka aruursada haddii ay diidaanna halkaasi ku dila dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay maasanid